ورد الدقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتوا عن ونكسن دعوة ديال كسر دوادة ورد الدقة وهذا نسوق عليه. هاي لا أمان كديجان كصومالي دعية فشلية قرح يلا الربيين للب يكسره بغلال شعبا وحبا قلب سن وحي نعيدا كبوليس كديجان كو قعان تقول ديجان حبتي يددك فلن ايارن تعصي فارع عبدي ايارن تن نوصي فافايني hay'adaha amniga ee deegaanka ayaa gacan ta ku dhigay isla marahaantaana fashiliyay qarax laga rabeeyay la beegsado goobaha ay mujtamaacu isugu yimaadaan sida jaamacadaha iskuulada isgaarsiinta iyo goobaha ay bulshadu sida weyn ugu badan yihiin iyadoo falalkan argagixisnimadka ay ahaayeen kuwa lagu rabeeyay in lagu weeqo nabadda iyo xasilloonida shacabka deegaanka isla marahaantaana la sameeyay waraaqo lagu qorayo isku dhufashada qoomiyadaha walaalaha ay wada dega deegaanka iyo dalkaba si aan loo argagixgeliyo nabadgelyada deegaankana ay saameyn u yeelato haddaba qaraxan ayaa waxaa sida uu noo sheegay كوميشنر كبوليس كدولد ديغان كصوماليدا رداد كوميشنر محمد علي حسن وحاسوا بابلي حراقي مثل عارض كحكومة دي هره إيا كو حق باد كدغان إيا فلالار قاقي حسن نمو أوليو واذيك سنة إيا طبوين كالدوان سايا ومدد ديغان كنبت قريدة دو ويقان واكن كوميشنر كبوليس كدولد ديغان كصوماليدا مدني محمد علي حسن وارين تاسي كهد إيا بسم الله الرحمن الرحيم سوالي طبنكي بيشن لو ذكر يقول تبعك تعرف تأثير سجلنا إثيوبيا، وحال الدياري أو القرشي فل الدوني إن لقوف ليه لقوف ليه جارهان مجالات جديدة لقوف ليه الدياري القرشي فل كاس وهو جامين يجي نكمل مجلس ليه هذا أحمد مهد علو أحمد إلقعس نقول ليه هذا فل كاس وهو جامين يجي رونانتي فل كاس وحال الشبي إن مالها بلشود أكو بلانتهاي لقرحليو وبلشود لقود لباتيو سيلو إيرادو ما أنت ديغان كان نبت قيل درها كجرت سيلو إيرادو روحانتي عنا قوى إسكاشان إينا هي دها أبنية قارهان قيبها كالدواني بوليسكا إيا شعب قوى إسكاشان إيا روحانتي عارنتا وقالقو هرتقي وقالقا الشفاي وقال فشلي أرنقاس روحانتي سيف عم بلو فشلي qorsho uu ahaa qorsho ballaaran la soo abaabulay lacag badan lagu fangareeniyay waantii waxaa la diyaariyay markii face koreysay in lagu bixiyo qaraxa 200 oo kun markii hore in la bixiyo xubno la soo diyaariyay baa jiray oo la doonayay qaraxyada inay fuliyaan markii hore in 200 oo kun la siiyo wiilasha markay qaraxa fulinayaan kadibna ayaa lacag kale oo malaayiin ayaa lagu ballan qaaday wiilasha qaraxyada inay fuliyaan waxaana ka dambeeyay wadaagii xukuumadii hore oo shalay deegaanka burburisay heega wadarkiisa shalay deegaanka si u gashay si u dhibaataysay si bulshada loo burburiyey maantana waxay rabeen kuwii noocaasay shalay dadka dhibaateeyey maadaama sistamkoodii xumaa meesha ka baxay inay dadka haddana sii dhibaateeyeen bulshada waxba garatan ay sii laayaan biraan laada goobaha la rabay in la qariyo waxay ahayd runtii meelaha ay ku badan yihiin jaamacadaha kale sida iskuulada jaamacadaha meelaha maabarada haylka iyo meelaha kaloo badan oo gadaal baan ka soo sheegi doonaa baaritaanka marka dhammaystiro taas oo la rabay in khalkhal ummadda lagu geliyo saad ogsoontihiinba deegaankeenna iyo dalkeenna waxaa kana qaaday isbeddel ballaaran oo run ahaantii xuquuqda bulshooyinka deegaanka lagu simay hadda kore ogtay dhibaatadii deegaanka soo martay dhibaatadii ballaaranadii deegaanka soo martay run ahaantii nidaamkii hore kii burburay meesha ka baxay kadib dad haraac oo nidaamkii hore ku lugla oo nidaamkii hore iyaga dan u ahaade oon bulshada dan ka lahayn ayaa waxay sameynayaan inay falal ka fuliyaan ay doonayaan runaanti bulshada hadda joogtana waa bulsho dareensan isbedelkan jira oo doonaysa isbedelka jira in laga faa'iidaysto bulshada ay ka faa'iidaysto shunahaanti shacabku aada u wanaagsan yahay annaga hayad ahaan kahedaha amniga gaar ahaan booliska bulshada si fiican nola shaqaysa runaanti wayna ku maasantahay bulshada inay nala shaqayso qaraxaas la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo oo lasoo abaabulay 19-kii bisha qorshahana waxaa 26-kii la fuliyahayd bishan hadda in la fuliyahayd toddobaadka ilaa 8-cisha waxaa laga shaqaynayay qorshahan si loo fulin lahaa meelahana loo qarxin lahaa waayo 19-kii qorshuhu soo bilowday oo heshiisyada la galay
gadaal baan ka soo sheegay dana raahantii ay xubnaha iyo sidee karaayeen iyo qaybta kulug lug lahaa iyo cidda isaga falka la filnaysay dhammaantood gadaal baan ka soo sheegay laakiin axmed mahad culow aan ficil kasta ku magac dheer ayaa falkan abaabulay isagii laftiisa waa qiraal komishinerka booliska dowladda deegaanka soomaalida mudane maxamed cali xasan oo warbaahinta deegaanka xafiiskiisa ugu waramay ayaa waxaa kale oo uu sheegay in kasoko isku daygani qaraxyada iyo falalka argagixisan nimadka ah ee la rabay in lagu wiiqo nabadgelyada iyo xasilloonida shacabka deegaanka soomaalidu ay jiraan lacago fara badan oo la qaybiyey adagyo kala duwan oo falal argagixiso la rabo inay fuliyaan ay hay-adaha ammaanku ku daba jiraan waxaa kaloo jirta iyadana lacago badan oo meelo kale u diray waxaa jirta iyadana ahayd hadda qaar waxay kaloo wuxuu diray hal milyan buu diray arsaba kale wuxuu diray 370,000 oo lacag uu diray qorshahaas wuxuu ahaa qorsho ballaaran oo loogu talagalay in bulshada waxba galabsana in lagu dhibaateeyo waxaasoo dhan iskusoo duduba ujeedada la rabay keliyata waxay ahayd in nidaamkan iyo isbedelkan lagaga hortago ayay ujeedada kow shacabkan waxba galabsana lagu dhibaateeyo loona yidhaahdo wakaa dowladdana waxba qaban mayso oo nidaamkii horaaba dhaamay tan si loo yidhahdo ahay ujeedada laga lahaa weyaan runtaan hay-adaha amniga iyo shacabka annagoo iskaashanayna runta ayaan gacanta ku dhignay falkaas isagoon meel loo bixin waxbana aan lagu filin oo sidiisia run ahaantii ayaanu fashilinay arrinkaas waan si fiican baan u fashilinay komishinerka booliska dowladda deegaanka soomaalida redaad komishiner maxamed cali xasan ayaa warbaahinta u sheegay in kooxo nabadgelyada iyo xasilloonida deegaanku uu dhib ku yahay ay qorsheynayaan inay isku dhufasho ka dhex abuuraan qowmiyadaha walaalaha ay wada degan dalka iyo deegaankaba iyadoo la qorsheeyey dhacdo 4 August oo kale u eg balse ay hay-adaha ammaanku fashiliyeen sida uu komishinerku noo sheegay falkan markii la fuliyo waxaa lagu talaya inay qorshe kaloo galab yaalla ba jira in qowmiyaha kale dalka inagu nool say u cararaan in waraaqada xabash iyo afsoomaali lagu qoro oo la yidhaha iska carara waddankan nabadgelyadii kama dijiro waadin laynaynaa waadin baabinaynaa baaqigiina waadin laynaynaa sidii hadda kahore heegadu ay u gasho kale qowmiyaha kale ubaadh u leynaysay ayaa loogu talagalay waraaqada af soomaali xabash ku qoray iyaga laftooda in la daadiyo kadib qowmiyadaha kalena ay sidaa waddanka kaga guuraan waddankan khalka loo geliyo hay-adaha ammaanka ee deegaanka oo gacanta ku dhigay xubnaha faldembiyeedkan gacanta kula jiray oo uu ka mid ahaa axmed mahad colow iyo 3 ruux oo kale ayaa waxaan waraysi kula yeelanay xarunta booliska ee deegaanka waana kuwan xubnaha faldembiyeedka gacanta kula jiray oo iyagu ka hadlaya arrintaasi lacagaamsoo qaaday teergidka uu ka dhigay hadna jaamacadda iyo leyrka qoladaasaa macnaha teerkinkeedu ahaa 4 iyo aniga umbalay komishinerka booliska dowladda deegaanka soomaalida radaad komishiner maxamed cali xasan ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka islamar ahaantaana gacan ka geystaan xasilloonida iyo nabadgelyada wax kasta oo wiiqaya nabadgelyadana ay ka hortagaan una soo gudbiyaan hay-adaha ammaanka saacad walbana ay fuujignaan badan muujiyaan hagaag daawadayaal intaas waxaa inoogu eg warkii deg dega ee haddana soo gaadhay warkan oo faahfaahsan waxaad la socon doontaan xilitabinteena dambe